السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان خيار سبحانه كنالك تيحتك عن فلوب سودو هذا كسودو هذا موقال عصب ساكا موقال كان ساكا وحنو لغين يا حافظ لواب ايدقين تهي يعني دوتك السلام عليك يا ميشنيل قودان تنس دارا دا وحا وحسبني نا حدا وددها يقدم بي سوا ورين كبيبان هداك ايان سواك صباح تنس دانو الغينية مركا نمان هل كان ايقر الام مرا لسان ايا قوليه تلالك تلالكي ولي مقادن فاكسين كي قيب دي كوباد بان قاتي وحوي يما بلان سنة حرمه هي سويس داقي ين ين سنتر رضا دي ترى دي كوباد مركا قاتي كي لواد والله ساكا فريسان قولي مركا وقت جدي قادي bal marka waxa saaka ka soo eegaya inay xagga kale joogto xafada kale hooyo toban ka soo xanimo ay hadeen soo galaano ilaa shanta galabnimo meelaha lama hayo marka xafadan ka soo eegay bal saaka la socdaya saayo socod wanaagsan dhulkii soo aragtaan soo aragtaan fulxmada dhaxan baa ku fadhida dhaxan saaka qabo ugu xaweeya saaka ma waxa xalay wuxuu ahaa markii ugu dambeysay minus kobiyo tombo ya kobiyo tombo ha imika gacanta markan ka soo yarsaaray galofiska intaan ku qabanayo waxaad mooseen dab la galay dab ya kamar buu ka saaray dib u celinaya haddii kala daa sida dhuxulahay daadanaysa moogtiintu dhiigu hor go'o meesha aan maray ma aragtaan waqti baa jirtay aan kasoo duubay muuqaal anigoo halkan maraya daawoodaha ilaahay waa kafiye kala dheere meeshaasi si u qurux badnayd oo cagaarnayd iyo iminka siday tahay bal insha allah waxaan isku dayay inaan muuqaalkaana soo helo aan isi soo barbar dhigo halkan kayga waa kan waa kan baleed muuqaalka waa markaa labadaa meelood ka warramaa si isku yihiin yaa dhirtaa waxaan ka warramayay markaa muuqaalka iyadoo caleentu ka daadanayso weliba roobna da-ayo dee iminkana waa kaa qoryo iska taagtaagan qoryo iska taagtaagan wey meeshaa iyo quruxday lahaayeen oo xisaab ilaahay in yar baan sii jirnay markaa meeshiia waqti suuqi markii hore ilaahay ayaa buu keenaa ku dhimkaa bay qabowday ilaa xogaa waana soo lugeynayaa ilaa 7 daqiiqo meelahaas intaa buu xanuunaysaa anoo galoofiska kula jira gacmaha wuliba jeebkana sii geliyay waa kan meesho briijkan yar maan ku dhaafaynaa waxaan ku jeenaynaa inaan ka helno kanna waa taa waxa aan u dhiisi meesha xaafada suuqeegii wey taa waxaan rajaynayaa bal inaan ka helno sidii kii hore kale aan inagu noqon laba mushkilad baa dib u soo nugaya marka isimaba iskama aana soo raadsan waxa jirta warqad yaroo ku dhegsanayd meeshay soo istaagi jireen oo sheegaysa yacni labada waqtiba weekend yacni waxaan ku jeedaa wiiga inay joogaan toonka subaxnimo ilaa shanta galabnimo markaa waxaan eegayaa dabal inay halkani joogaan haddii kale waa wadada ku qulqulmeen wadadii aan soo horreyn dib raacayna waa subax shaqo waa cidla meesha soo ma aragtaan
Soomaalidu meheradaha waxay ku dheerin jirtay. Halkan waxaa ku arkaa filan. Soomaali ma haya meheradu leeyahay. Xagga kale markaan soo maray kamaanan eegin. لكن مقابل بيننا سوى إنه رح يقدر ساسا يا حافظت المقال مرة أنكو إيمان هاي المقال كسمي لها حدو ما بحنا بيلات ما بحنا ما بحنا